kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa aynu aalaaba ku falanqayno hadbaha waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordha xaaladda dalka soomaaliya iyo guud ahaan caalamka barnaamijka qodobada aynu ku faaqidi doonno waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan safaaradda imaaraadka ee magaalada muqdisho oo sheegay in safiirkii dowladda imaaraadka u fadhiyey magaalada muqdisho howlo isaga u gaara uu dib ugu laabtay magaalada abudabey xilli uu soo baxayo qoraal warqada uu qoray madaxweyne farmaajo uu kaga ishtakoonayo safiirka in loo gudbiyo dowladda imaaraadka kaasoo lagu eedeeyey inuu kala fogeynayo shacabka soomaaliyeed haddaba arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan in xiriirka imaaraadka ay la leedahay dowladda madaxweyne farmaajo aanu iminka sidii ay horay ula socotay dowladihii hore aanu ahayn iyadoo la isku haysto arrinta dekedda ee eraboorka berbera oo saldhig ay doonayaan inay ka samaystaan dowladda imaaraadka carabta haddaba arrimaha ayaynu si weyn u faaqidi doonaa inagoo ka eegi doonna dhinaca sharciga iyo qaabka ay dowladda imaaraadku heshiis ula geli karto somalilan xilligan haddaba barnaamijka ayaanu eegi doonaa arrimaha waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda etoobiya ay qorsheynayso inay yarayso tirada ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka soomaaliya si ay markaa ugu muujiso dowladda madaxweyne farmaajo inaanay ku qanacsanayn habka siyaasadeed ee iminka ay ku socoto dhowaanna safar waxaa ku tegay magaalada kambala ra-iisul wasaaraha etoobiya hayle maryam deselle isagoo kala hadlay dowladda uganda madaxweyneheeda arrimaha ay soomaaliya ka mid tahay iyo sida laga yeelayo dowladda cusub ee soomaaliya arrimahaas xasaasiga ayaanu barnaamijka ku falanqaynaynaa barnaamijka waxaa marti iigu ah cabdulaahi qaarey oo ka mid ah sharci yaqaanada soomaalida ee degan waddankan britain toos ayuuna qadka ugu jiraa isagoo jooga magaalada birmingham daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga ogeysiis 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 kadib codsiyo nooga yimid daawadayaasha muuqaalka t v-ga si loo sii horumariyo kalsan t v waxay u wareegi doontaa adeega h d ama high definition kadib markii telefishinku heshiis la galay hay-adda warbaahinta ugu sarraysa qaaradda yurub ee b b c si ay u samayso t v af soomaaliya oo dhex mari doona kalsan t v waxa aanu u guuri doonaa frankuwesiyo cusub si aad markaa u daawataan muuqaalka telefishinka kalsan haddaba satelaytka cusub waxaanu ku wareegi doonaa bartamaha bisha maaj ee soo socota waxaana uu noqon doonaa hotbite 13d transponderka 134 frekuwensiga 112 eber m h z simple rightka 275 eber m s y b-ga ama f e c-ga 5/6 haddaba dadka naga daawanaya qaaradda afrika iyo soomaaliya iyo austreeliyaba iyagu wax saameyna kuma yeelan doono frekuwensigan cusub ee aanu u guurayno ee h d-ga ah ama high definitionka ah balse waxa uu saameyn doonaa keliya dadka jooga yurub iyo dalalka bariga dhexe haddaba ciddii aan awoodi karin inay frankuwensiyada beddesho waxa ay dib u samayn kartaa rasiifarka ay isticmaalayso jannaladiisa ayay dib u soo dejinaysaa kadibna waxa ay ku raadinaysaa alifbeticalka k si ay u hesho kalsan t v haddaba mar walba waxaynu ku dadaali doonaa daawadayaasheennu inay helaan adeeg wanaagsan iyo muuqaalo qurxoon ha moogaanin kalsan t v bishaaro ku soo dhowaada shirkadda i t s pro kambanigan waxaa loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan ingiriiska gaar ahaan magaalada london kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaaddo waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa websayte haddii aad u baahan tahay inaad websayte yeelato waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada london haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaaddo waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba
هدبا لحرير مستر جافت يو عبدالله سي اي كوغوفا فاهيان شقادة اي قبانيان كمبانيغا اي تي اس برو. وطاي داوضي الوحيد كوبي لابينا حلبانة بارلمان كفدرال كصوماليا ايا وضا موشين اي كغدو دي دونان ارينتا كوساب سن اماراتكا صليقة وكسما يسانا يو غرون كديارة دها مقالة دا بربرا ارينتا امرو وين داليساي قدها سومالي لان ايو قدهان سوماليا دولة دي ايو دولة دا اماراتكا دوان ايا هيد مركي حبنكا ترسن حلبانة بارلمانكا ايو شيديين قدوميا بارلمانكا جواري ان اي دون ايان ان اي كدودان ارينتا صليقة ملتاريقة اماراتكا اي بربرا اساتا جواري حلقة وحا او شاقي inaanu isagu markaasii raali ka ahayn in arinta laga doodo waayo buu yiri ajendaha u dagsan baarlamaanka ayaan ahayn in wax kale lagu daro balse hadii aad doonaysaan arinta mooshin ka keena si ajendayaasha kale loogu daro arinta xildhibaanadu way aqbaleen iyagana kadibna imika waxa socda mooshinkii oo imika inta badan xildhibaanadu ay isku raacsan yihiin in dhawaan la geeyo baarlamaanka doodiisana la furo haddaba arrimahaasi oo dhan wuxuu ku soo aadayaan xilli la leeyahay imaaraadka iyaguna safiirkoodii Soomaaliya joogay ayay dib ula laabteen oo la tashiyo ugu yeereen magaalada Abu Dhabi halka oo wasaaradda arrimaha dibadda imaaraadku ay kala hadli doonto warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu warqad u qoray dawladda imaaraadka uu kaga ishtakoonayo habka uu u dhaqmayo safiirka uu ku tilmaamay inuu doonayo iska horkeenka shacabka halka dawladda imaaraadka ay u soo dirtay hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo imaaraadka hadaba muranadan iyo sida ay wax u socdaan ayaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo abukaati Cabdullaahi Qaarey oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaalida ee jooga waddankan Britain aadna ula socda xaaladda dalka Soomaaliya abukaati ku soo dhawow barnaamijka bandhigga waatay abukaate arintan imaaraadka iyo dawladda madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso baarlamaanka Soomaaliyana imika mooshin ayay wadaan ma isleedahay baarlamaanka mooshinkan haddii la geeyo cod loo qaado oo ay diidaan wax badan buu ka tari doonaa in uu hor istaago saldhigga militariga berbera بسم الله الرحمن الرحيم نظارة عن كل شيء يا صوماليا وهي تشتي وحينا كنت تشتي هنا يسكت تشرام صوماليا دولة ما كبرتي ان لو اذا كالسوية هاي لون الرياقي هذا حكومتي لصودي سيار صوماليا وعدل كم اذا حرعة جمعية برماها كده حيسات كم اذا الدفاع هي شرعية هذا. سدين هي طبعاً كقبل الصومالية نداروا شرعية كفريان حدود الصومالية كم مليهين دولة كستا عالم كجرتا حدود أي لها هاي شرم عالمية أي كلا دولة والبابين دولة حدود هذا أي احترامته هذه أي دولة يسوهشيزنا نظام لومر أو دولة عياد كلا الدولة والبناء هنا احترامته دولة دي يسكت دي دينا يكون حد قدبتنا وحيكون حد قدب بيسات شروع دا عالمية الدولة دا أقول لها وحينا لها دا الميل اللي يسكت دعويه أو هي المحكمة دا دا عيه لها دا حي واتاي واتاي أردت أدعانت السوق عادي أو عدلها دا البرلمان كا حدي أرين dawladdi ka horeysay dawladdan ay samaysay wax allah la wixii shuruuca ee qaranimada iyo dalka iyo midnimada
Soomaaliyeed wax u dhigaya haday dhacday ma qabo inay dhacday haday dhacday dawladda ka dambaysa iyo barnaamijka ummadeeda ayaa waxay waajib ku ah inay dib u habeyn ku sameeyaan dib u eegaan wax ka bedelaan amaba tirtiraan waa tahay abukaate waa mahadsan tahay arrin kaloo muhiima ayaa halkan taala dhowaan magaalada Hargeysa waxaa hadlay Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn xilal waaweynna ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya iska kala dambeeyey iminkana ku sugan Hargeysa kana tirsan xisbiga Wadani waxa uu sheegay heshiiska saldhigga Barbara in uu lug ku lahaa ogolaanshiyadeena uu bixiyey Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inkastoo ra'iisul wasaarihii hore aanu wax wara arintaa ka soo saarin marka hadii laakiin ay jirto in dowladdan tii ka horreysay ay heshiiska gashay dowladdan miyay diidi kartaa sharci ahaan madaxa Buuba waa nin siyaasi ah waa nin muwaadin Soomaali ah ra'yigiisu leeyahay laakiin ra'yiga dowladda iyo ra'yiga shakhsigu way kala gedisan yihiin ex-prime minister Cumar Cabdirashiid aqoon buuxdaan u leeyahay waa nin soomaaliya waa nin muwaadin ah waa nin soomaalinimada iyo dowladnimadu ku weyn tahay mana qabo aqoontaan u leeyahay waana la soo shaqeeyey inuu arrimo dalka lid ku ah uu gacantiisa uu la galay waxaanse ku sheegayaa dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta dowladihii ka horreeyey haddii waan ku hormariyay ay khalad sharciya galeen khalad ku ah qaranimada Soomaaliyeed wadajirka Soomaaliyeed iyo heshiisyada aan dalka ugu jirinin waxay xaq u yihiin sharciguna uu ogol yahay dastuurkana uu ogol yahay wax la yidhaah amendment inay wax ka bedelaan ama tirtiraan wax Soomaaliya dowladdeeda maalin dowlad kasta inaad tahay dowlad kasta shaqooyinkii ay soo qabatay iyo heshiisyadii soo qabatay dib ayaa loogu ayaa dib loogu noqonayaa wixii aan dalka iyo dadka iyo diinta aan dan ugu jirin daaqada laga tuuraya waxaan kale ku sheegayaa inaan 18 gobol ka midii uusan xiriir caalamiya iyo mid hooseba uusan la geli karin oo aan dowladda Soomaaliyeed aysan ogeyn madaxweyne Farmaajo khudbadiisii ayay arrintaas su-aashaad weydiinaysaa ay ku dhammaato uu leeyahay dowladda dhexe waa indhihii goboladuna 18 gobolna waa baalashii dowladda taabaa micnaheedu waxay tahay waxaan dowladda Soomaaliyeed aysan ogeyn aysan go-aamin cid go-aamin karta iyo cid ka leexan karta ma jirto ciddii isku daydana waxay xaq u leeyihiin in maxkamad la keeno waa tahay abukaate arrinta muhiimka ayana meesha ku jirta xukuumadda Soomaalilan mas-uuliyiinteedu waxay ku celceliyeen iyo xisbiyada mucaaradka qaarkoodba in dowladda Soomaaliya aysan iyagu shaqo ku lahayn heshiiskii ay rabaan ay geli karaan oo ciddii ay rabaan ay la heshiin karaan maadaama ay horey u sheegeen in Soomaaliya ay ka go'een oo ay madax bannaan yihiin taa ma laga yaabaa in Imaaraadku ay arrintaa ku qanceen oo sida Soomaalilan heshiis ula galeen Imaaraadku waa dowlad jirta aqoon leh khibrad leh waayo arag ah tilaabada ay qaadaysaana ay dowlad indheheedu furan yihiin waxa sharcigu qabana aqoon u leh khibradna u leh ilaa haddana anigu ma aaminsani waa dowlad aan isjecelnahay waa dowlad muslim ah waa dowlad shacbiga Soomaaliyeed muddadii burburkii iyo ka horba soo gacan qabatay waa dowlad dowladdii Soomaaliyeed markii abaarahii ayaguna ku dhaceen u gurmaday baa nahay walaalo ah muslim ah wada shaqayn naga dhaxaysa abaal badan aan u hayno mana qabo warka meediyaha la marinaya hal la hubsadaan leeyahay waxaan kaloo leeyahay maamulka Soomaaliland waa maamul jira wuxuu sheegtay
inuu sida uu sheeganayo inuu leeyahay soomaaliya waa ka go-nay. soomaaliya 18 gobol bay somaliland ka mid tahay ilaa hadda aan kula hadlayo. 18-kaasna gobol ka mid ah heshiis la geli kara hay-ado iyo dowlado ma jirto. maamulka ay yihiin hadday somaliland yihiin iyo hadday galmudug yihiin iyo hadday koonfur galbeed yihiin, ismaamul hoose gubernatooraha iyo booliiska iyo canshuurta iyo nidaamka hoose way samaysan karaan. ilaa hadda mid aqoonsatay ma jirto, laakiin waxay ku guulaysteen nabadayn, walaalayn iyo inay wada noolaadaan. mas-uuliyiinteeduna arrintaas iyo shacbiga iyo cuqaasha soomaalilandna abaal bay ku leeyihiin ummadda soomaaliyeedna inay ku dayato nidaamka wanaagsan. laakiin waxaan leenahay in arrimaha dawliga ah dowladda soomaaliyeed uu hogaaminayo farmaajo iyo khayre looga dambeeyo ayaan leeyahay. inaan ummadda la jahawareerin, inaan ummadda indhaha laga tuurin, inaan waxaan jirin oo aan soconaynin, ummadda aan lagu qaari arrin kalaan ku weydiinayaa. hadda baarlamaanka mowshinkii haddii ay inta ka fadhiistaan ka doodaan ay cod u qaadaan oo ay diidaan, muxuu go-aankaa noqonayaa? maadaama la leeyahay dowladdan tii ka horreysay ayaa horay u ogolaatay arrintaa. horta waxaan ka hadlaynaa waa nidaam dawliya iyo sharci caalamiya iyo shuruuc. waxaan ku leeyahay wax allaala wixii midnimada iyo dalka iyo xuduudiisa iyo qarnimada soomaaliyeed wixii wax u dhibaya ciddii saxiix haddii la saxiixay wax khalad dhacay waa dowladdaana waxaa loo waajibkeedu yahay inay saxdo oo meesha ka saarto. laakiin ma la hubsaday in mataqaanaa arrintaasi dhacday. haddii ay arrintaasi dhacday anigu warka ma hayo, mana qaba inay arrintaasi dhacayse. dowladda soomaaliyeed iyo baarlamaanka soomaaliyeed waajib shaqada ugu horreysa oo ay tilaabsanayaan oo aan wax kaleba laga hadli karin waa inay kow noqotaa, waa in ummadda soomaaliyeedna loo soo bandhigaa. sharciyana waa xaaraam. waa tahay dhowaan madaxweyne farmaajo safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabiya, martiqaad gaara oo uu u fidiyey boqorka waddanka Sacuudiga, boqor Salmaan bin Cabdilcaziis. waxaana arrimihii ugu waaweynaa looga hadlay sidii Soomaaliya iyo Sacuudigu ay iskaashi u dhex mari lahaa, Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa. laakiin qaar ka mid a jaraa'idka Sacuudiga ee xilligaa soo baxay oo ka hadlayay warbixinta safarka madaxweynaha Soomaaliya farmaajo waxay ku xuseen jaraa'idkaas lagu caddeeyey in farmaajo uu kala hadlay boqor Salmaan in Imaaraadka iyo iyaga arrinta ku saabsan berbera airborka saldhigga laga sameynayo laga dhexdhexaadiyo, dowladda Soomaaliyana aysan raalli ka ahayn. Sacuudigana uu arrintaa ballan qaaday, qoraalna uu farmaajo u diray dowladda Imaaraadka oo uu kaga ishtakoonayo safiirkooda Soomaaliya u fadhiyey, uu ku eedeeyey inuu kala geynayo dadka Soomaalida ah halkii loo soo diray in Soomaaliya Imaaraadka uu walaaleeyo uu isku soo dhaweeyo. wararkaas oo dhan way socdaan, hase haatee maanta sargaal wasaaradda safaaradda Imaaraadka ka tirsan oo hadlay ayaa sheegay in safiirka howlo gaara uu u baxay, inkastoo la rumaysan yahay in arrintan ay culays weyn ku noqonayso dowladda farmaajo maadaama Imaaraadku howlo badan ay ka wadeen Soomaaliya. marka arrimahan maxay khatara oo ay ku keeni kartaa farmaajo Imaaraadka iyo dowladdiisa khilaafkan u dhexeeya? Halo, may maqlaysaa? Aye, marka maxay ku keenaysaa farmaajo dowladdiisa arrintan Imaaraadka xiriirkan oo sii xumaanaya? Dadaal
وحي دولدو هي مدحوليان اي كورا حضلان شعبكو واحبادان اياها كقرصون ميليون واحبادان اياها بومبوريان لكن وطنما اسلاما او غلالا او حدي دعضو ان اسلاميرا او ايمان او تاو اما حدود او دعي كرب ان ولنكا كلا لو ما عرفت اللي يرادو لنا سعبسيو ووح معقول او دعي كلا يا ان ارنت السفير كان هدو ارنت عدلي الى حي ارنا شقاعة باش اصلا اوكا ايو كوبا حي لكن انا وحن ليه يا حي انت ارمها سيكا صوبا حيان او دولد الصوماليين دعاها يكا قادم ايسا عمد اي برشد الصوماليين اصوى بانديك ايسو اما باشا عالم كا اوفيشل اي اصوى بحيان انو عليه يا حي يان لهردين يان لهردين ايان لا يا حي ان ادام الاكو عن اوكرم تيرين ايا ان دولد كستحا دولد دي ربطحا عهاتي ماها الصوماليا دولد كستحا عهاتي إن أن أيضاً دولد الصومالية وأن كقادم إن أن قول يدقمو الشيس بيد لقلي كرتايش العيهان إن يسجلنين عند التلاوة عقادة أي أوقفت شروع الدنكة يدولد نمدا إن كسيدي ذنا أي تهي إن محكمة الله أركانو waataa qaray laakiin dad badan waxay isweydiinayaan waxay leeyeen madaxweyne farmaajo halka uu dacwada u gudbiyay oo Saudiga iyo Imaaraadkuba waa dad aad isugu dhow ama dawlado aad saaxiibo ah oo ka wada tirsan khaliijka hal cadawna leh sida ay inta badan sheegaan oo ah Iran iyo dadka kale ee ay taageerto ay xuuthiyiintu ka mid yihiin saldhiga militaryna ujeedada loo sameeyay ay tahay sidii hadii uu dhaco dagaal khaliijka iyo Iran dhexmara in ay saldhigaas ka isticmaalaan weeraro lagu qaado maraakiibta Iran ee badaha ku soo dhawaanaysa marka arimahan maysleedahay uu ku saxnaa madaxweyne farmaajo in uu Saudiigu bal uu kala hadlo in Imaaraadka iyo iyagu ay dhexdhexaadiyaan mise waxay ahayd dawlad kale in arinta loo bandhigo horta sidaan la socda dowladda Soomaaliyeed weligeed ba dowlad dhexdhexaad ah ayay ahayd haddaba maadaama dalku uu ka soo kabanayo dagaalo sokeeyo iyo muddo dheer oo dowlad la'aan ah uu ku saxaysan yahay qabaa inuu nabad noqdo oo uu saaxiibo raadsho uusan saaxiibo luminin inaad saaxiibo kasbato waa wax aad iyo aad muhiim u ah إن الدولد دحدحادة نبطينا موح آلي آل مهيم وقع إن كسماليحان نويني قد دحدحاد كسعيان نواحي إن ملحوين يحدي وطلا ودا قاضي إنو نبطان دحدحاد إنو إن دولدي كورينا وحيلا دحدحاد إنجرا وقبطنان أفريكا يدباتي دي كجرتي إيو قميسي قيبي دعانك كي سجرين ودولد الصوماليين dowladda Soomaaliyeed baa inta 20 dowladood ilaahay baa maxaad iska lahayd xornimadooda ka shaqeeyay maanta inuu farmaajo maslaxad raadsho oo haddii uu arko arrin yar oo danta Soomaaliyeed dib u geysanaysa inuu nabadoonnimo iyo maslaxo wax ku doono waa wax aad iyo aad muhiim u ah laakiin waxaan kuu sheegayaa nadaarow Soomaaliya way tashatay waxayna tashatay inay isku tashato dalkeeda iyo dadkeedana caruursato gurigeedii dalashada ayaa albaabada iyo saqafka lagala baxayna inay dib u dhisato cid laga yeelay oo maanta Soomaali ka yeelayso gobolku rabo ha ahaadee in dalkoodii ciidamo shisheeye la keeno waa garan kartaa dhibaatada deegaameed iyo dal ahaan iyo dhul ahaan iyo khasaaraha dheer ee 200 sano soo socota ka dhici doonta cid aan kaa ama qaadan doonin cid kaa awood badin doonta gabdhahaada iyo xoolahaada iyo dadkaada iyo raggaaga dhibaato u geysan doonta taasi Soomaali meel bay uga soo wada jeesanaysaa cid ay maaragtay ay uga indhaha ka qabsanaysaana ma jiri doonto isna maantay Soomaali way kacday
daneeyay dalkeeda iyo dadkeeda inay meel uga soo wada jeesato farmaajada inuu nabaddo noqdo oo uu raadso nabad. Waan qabaa, laakiin media waxaan leeyahay wax hal la hubsan, weli dowladda Soomaaliyeed go-aankeed ma hayno. Dowladda Imaaraadka lagu eedeynayo go-aan ay leedahay iyo tilaabo ay qaaday anigu ma hayo. Waa dowlad aan aada u jecelnahay oo aada Soomaali u qiimeysay oo Soomaaliya oo dhan dhaqaalaheeda iyo nolosha meesha isha Soomaaliya ay ka jirtaa ay Imaaraadka tahay. Imaaraadku waxbuu nala rabaa, Imaaraadku waxbuu nala jecel yahay, weligiisna waana ka rabtaynaa. Waa tahay, laakiin wararka hadda soo baxaya waxaa leeyahay dowladda Imaaraadku doorashadii dhacday iyadu waxay wadatay musharixiin aan farmaajo ahayn, sidaa daraaddeed kuma qanacsanayn sida doorashadu u dhacday iyo cidda ku soo baxday, maadaama dadkii ay waday ama musharixiintii laga guuleystay ee dana badan oo ay Soomaaliya ka lahayd aawadeed ayayna arrintaa u waday u samaynaysay. Danaha waxaa ugu weynaa baa leeyahay saldhigga militariga ee Berbera, arrimahaas oo dhan baa jiray. Sidoo kale Imaaraadku waxay hub siiyeen, lacaga siiyaan maamul goboleedyada, waxay sidoo kale cisbitaallo iyo ka sameeyeen Muqdisho, iyagoo si cad horey u sheegay inay Soomaaliya kula tartami doonaan Turkida oo dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya timaado oo usoo gurmata ahayd. Marka haddii hadalladan laysla dhex marayo ay soo baxaan oo Imaaraadku ay safiirkoodii u yeerteen iminka ay xiraan safaaraddii, maxaa dhici kara? Dowladdu waa bilow, siyaasaddu waa bilow, maxaa caqabada oo uu la kulmi karaa madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiis? Nadaara, ayaantii doorashadu socotay waxaa istaal noqday aniga Itoobiya ay wadata, aniga Maraykanka ay wadata, aniga Jabuutiga ay wadata, aniga Hargeysa ay wadata, aniga Gaalkacyaa ay wadata, aniga lacagteedii waa la hayaa, khadaraa laga soo dhiibay. Waxaas waa wixii bulshada lagu maran habaabinayay maaragtay. Laakiin waxaa guuleystay ninkii Ilaahay u gartay shacabiga Soomaaliyeedna, shanta Soomaaliyeed ay u istaageen una sacbiyeen, raallina ka noqdeen iyo xildhibaanadii xeer Allah siiye isku raacay inay farmaajo keenaan. Taasi waxay ahayd istaayl ummadda Soomaaliyeed lagu jahawareerinayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Soomaaliya waa dalka adduunka ugu taajirsan waaye, hadduu noqdo marine resources, khayraadka badda, khayraadka biriga, in lagu soo tartamo oo weliba dad muslimiinii ay ku soo hormaraan, ama Turkiga ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto, oo aanu wax badan wadaagno. Anigu waa soo dhaweynayaa tartanka aad maqlaysaana ma ahan mid Soomaali dhibaato u keenaye, waa mid horumarka iyo dhismaha dalkii burburay aan ka qayb qaadano. Beesha caalamka oo iyadana soo gurmanaysay, iyada laftigeedana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan se ognahay in wixii annagu aanu ku filnay wixii wax nagala qabanayaahay, waxaan aaminsanahay inay nidaam dowliya oo sharciyana ku soo galaan, lala joojiyo diyaaradahan iska soo duulay oo maalinba tuulo ku degaya inay dhammaatay. Baan rajaynayaa ay dowladdan aysan ogolaan doonin sharcigana la dhowri doono. Adigu waxaad ka hadlaysaa meel military Soomaaliya, dowlad military, xarun military ka samaynayse nadaara sharciga dalka u degani waxaa caalamiga ah inaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah aysan 40 kilometer xamar ka bixi karin. Hadday baxayaana isi sheegaan lala socdo, fasaxna ay qaataan. Marka waxaan u arkaa waxbaa la saxiixay iyo ciidan baa imaanaya iyo waa jahawareerka cadowga Soomaaliyeed uu rabo ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka hadda kasoo tabanaysa, ee dowlad la-aanta kasoo tabanaysa in lagu jahawareeriyo. Jahawareerkaas ha loo kaasho aan wax xusanaa leen. Waa tahay, qaybta saldhigga Berbera inta haddaynu ku joojino, waxaa sidoo kale jiray warar arrimaha Soomaalida ku saabsan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso inay aada u yareyso tirada ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya oo iminka ka mid ah AMISOM, iyadoo sidoo kale la leeyahay waxaa jira ciidan kale oo Itoobiya ay leedahay oo aan AMISOM ahayn oo iyagana Soomaaliya ku jira si ay ciidankooda kale gacan u siiyaan.
marka arintan waxay ka dambeysay baa la leeyahay socdaal dhawaan uu ku tagay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Hailey Mariam Desalegn isagoo halka kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni waxana arinta ugu weyn ay ka hadlayeen dowladahaas arimaha koonfurta Suudaan iyo arinta Soomaaliya oo ciidamada ugu badan ee halka jooga ay labada dowladood ka kala socdaan siyaasad ahaana labada dowladood waxa la leeyahay isma jecla marka la eego danaha ay kala yihiin Soomaaliya iyo South Sudan oo kale waxa la leeyahay Uganda waxay taageertaa madaxweynaha Salva Kiir halka mucaaradkana Ethiopia ay gacan siiso Soomaaliyana sidoo kale hadda shirkaas markuu ka dhacay Kampala wararka soo baxay waxaa ka mid ahaa in wasaaraha Ethiopia uu u sheegay madaxweynaha Uganda in dowladda Soomaaliya ka dhalatay madaxweyne Farmaajo in ay tahay in dowladdaas ilgooni ay ku eegaan maadaama labadooduba aanay jecleyn sidoo kalena in ciidankooda labada dhinacba ay taxadar muujiyaan oo dowladda haddii ay muujiso inay labada dowladood aanay raalli ka ahayn qaabka ay wax u wadayso in markaa ay ciidamadooda kala baxaan inkastoo hoggaamiyaha Uganda Museveni oo nin da'a uu sheegay in arintaa loo baahan yahay marka hore in la arko xiriirka iyo siyaasadda uu la imaan doono Farmaajo oo aan laga hordhicin marka kulankaas arrimahaaba ka soo baxay baa la leeyahay Ethiopiana dhowr jeer bay ku celcelisay in ciidankeeda Soomaaliya ay kala baxayso ama ay yareynayso markii ugu horreysay ma aha haddii ay Ethiopia la baxdo ciidankeeda maxaa dhacaya xilligan waa maasantiin baan leenahay hadday baxayaan waa dal daris aan nahay dalkana usoo gurmaday inay maaragtay sida xilligii adkaa hadday baxayaanna waan usagootinaynaa ogowna daara dowlad kastaaba dan bay leedahay dowladuhu waa danley meeshii danteeda ay ka arkaana inay raadsadaan xaq bay u leeyihiin soomaaliyana waa danley dowladdii danteedu ku jirto bay xiriirkeeda iyo soo dhaweynteeda dowladdii aan dani ugu jirinna way iska reexaysaa oo si diblomaasinima oo dowladnima iyo ixtiraamkii dowladnima ka dhexeeyey iyo darisnimo ayaa la sameynayaa Museveni runtii waa nin odaya jacayl iyo jacayl la-aan wuxuu la keenaa sida Soomaaliya maalintii burburkii ilaa maantay dhowr goorna waa tegay ciidamadiisuna waa joogeen aan fiirsanno dowladdan hadduu yiri aan fiirsanno ayagu danahooday eeganayaan dowladda Soomaaliyana danteeda eeganaysaa maalin maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso xaalad Soomaaliya isku tashan karto oo ciidankeeda isku tashan karto oo indhaha kala qaaday oo koomadii ka soo baxday ayaa horta Soomaaliya maraysa ciidamada Ethiopia hadday baxayaana waa la sagootin ma garatay haddaba inta joogta lama yaqaano ayaa la sheegaa waxaa imaan doonta tirakoob ah ciidamaha shisheeye oo jooga dalka intay marayaan meelaan dowladda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn ma tegi kari doonaan iska socodkii ay iska soconayaan waa dhammaatay waxaa shuruucdii dalka ayaa boorka laga jafayaa sharciga qaadadii baa kaalintooda qaadan doona aqoonyahanadii kaleta oo dalka ama siyaasiyiinta ahayd ayaa oo dhalinyaraha waa baarlamaankii kasoo buuxsamay rajadu meel fiican ayay maraysaa wada tashigooduna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid xiriirka dowladahaas wanaajin doona inuu noqdo inaan ka eegno dhinaca wanaagsan oo ah Farmaajo waa yimid Farmaajona waa nin muwaadin ah sida madaxweynayaashii kaleeta ayuu la mid yahay sharciga dalkuna ku dhaqmi doonaa ayagana wuxuu kula dhaqmi doonaa oo xiriirka dowladnimo iyo darisnimo aniga meeshaas kulanka ay samaysteen waxaan u arkaa inuu kulan waa positive ah oo ah qaabkeen wajihi doonaa iyo qaabkeen ka yeeli doonaa iyo qaabkeen ciidamadayada aan uga saarayna hadday yihaahdaan dee Soomaaliya ciidan bay leedahay ciidamadii Soomaaliyeedna Soomaaliya kusoo noqon doonaa kuwii na caawina adnaantooda ayaa ay leeyihiin
ان عبسي سومالي قبل دونتو او دنب مجرد نظارو واتاي حدي لبادان دولدود هنتي يجا لفتر كودو اسكو دان ماهان قلو البدان قونية بايلاداي لكن هذه أي إسكو موقف كان نقدان أرنت سوماليا أو أي رهدان عيدا كان والله بحينا طبعا والله بدأ الدولة ده يقول عيدا كبدا سوماليا كسوا عيدا كودا يا أفريكانا دتك قار وحي تلو كسوا شيدين يان براها بلشدة وكلا إن هذه أي توبيو قاصتو إن بحضو إن إسكب بحضو دولة أفريكانا أو وناكسن أيو فرماجو هلي كرا إنت كدمن انت laga sifaynayo kooxaha nabada diid nabad diidka ah marka dawladaha soo kale masar iyo kuwa kale ay dadku tilmaameen marka arimaha adigu ma arki kartaa hadii ay go'aansadaan inay ciidankooda la baxaan soo khatar hor le ma aha anigu ma qabo ciidan hadda waqti in la keero ciidan wuxuu faa'iido lahaa iyo wuxuu dhibaato lahaa waa soo aragnay ninkii sodon macnaha nimanka baxayaana waqti ay bixi lahaayeenoo ka fiican ma jirto abaaldaxo inay ku baxaana maba ahanba muday joogeen soomaaliya ay soo noqotaan nin walba abaar buu soomaaliya ku sheegan doonaa nimbaninkuu kasoo odeyey ninba intuu qabtay waa wax qoran nin walba intuu baawir marsiiyey nin walbaba dowladu baaba intay dad soomaaliyeed dishay kii guri u dhisay iyo kii jajabiyaba taariikhda ayaa qoran marka waxaan leeyahay farmaajo maanta iyo xasa khayre iyo shacabiga soomaaliyeed maalin kaga fiican maanta ma jirto dowladaha shiraya iyo kuwa la-aya waa baxaynaa iyo caalamka iyo soomaaliya usoo jeestay inay dhinac walbaba ka dhisaan xilligii dhismaha lagu jiraa ha ka qayb qaateen ayagoo nidaamka shuruucda dalka u hoggaansamaya kana amar qaadanaya taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga soomaaliyeed ka amar qaadanaya baadantu ku jirta ee kula talin lahaa ilaa xaflad looga samaynayo ori leeyahay waa mahadsantihiin waad la socotaa marka wax dhacaan cid meel kastoo soomaaliya maanta wax ka dhaco ciidamada soomaaliyeed baa ugu horeeya ma garatay kuwa kale meelay xafada kasoo turtuuraan soomaaliya maanta nadaara way isku filan tahay kuwii noo soo gurmaday oo nala shaqay noo soo gurmadana ka abaaldici mayno arrimahaasna dowladda soomaaliyeed bay u taallaa farmaajana isagoo xadda yimidba haddii saas looga baqayo maashaa allah maashaa allah alow maxaan sugayna mid laga baqayo laleeyahay maanta kalena ma rabee waa naga maarno farmaajo meeshaa ka socon leeyahay haysjilcin khayrna haysjilcin jawaari iyo cabdi gudoomiyaha waa tahay ugu dambeyntii su-aal muhiima ayaan ku weydiinayaa abukaate dad badan waxay ku faraxsan yihiin siyaasadda madaxweyne farmaajo iyo qaabka uu waxdo wax u wado halka kuwo kalena ay dhaliilayaan waa caadada qofka markuu mas-uul noqdo shaqo bilaabo in la dhaliilo iyo in la ammaano intaba wanaagga waxaad ka mid tahay dadka haddaba ammaanaya laakiin dadka dhaliilaya waxay leeyihiin madaxweynuhu markiiba wuxuu qaataa go-aamo deg deg ah dabcan wuxuu u baahnaan doonaa rag waaweyn oo la taliyaala oo hanaanka dawliga ku takhasusay oo qaabka uu dowladaha u wajahayo iyo arrimaha tala ka siiya ayuu baahan yahay marka adigu ma kula tahay in baahida uu qabo farmaajo baahidaasi ma kasi daran buu qabaa waayo farmaajo kuwa ammaanayaana waa ku deg degeen kuwa iminka dhaliilayaana waa ku deg degeen kursigiiba si fiican uma fadhiisan kursiga laftigiisa markaabaawurta markaasoo sarisa aada fadhiisanaysa adjustment baad u baahan tahay kursigii weli si fiican uma fadhiisan dowladdiisii prime ministerkii keliya uu magacaabay dowladdii ma dhisna laakiin waxaan kuu sheegayaa dalkan dad baa wax u soo bartay nadaarow oo intaasoo akademiya soo maray intaasoo jaamacadood soo maray oo dowladihii soomaaliya oo dan usoo shaqeeyey oo weli banaanka ka taagan kuwaa diyaarada kusoo gurmaya oo xamar soo gelaya waxaasna ku hayaa maxaad sugaysaan ma tagtaan halkee aadnaha
أنت النظارة فرماجو إذا عدا أنتو تغير أسراكيشي صوماليا ربا هنا تدكي صوماليا أسو شقيه وإحنا أسو البرطة ربا هنا وأكو خسبيه هاي كليكي سيقوان مجاري كارو هدو قادنا بقل ترشادات وكان عيا لك وحو ربا هاي هاي إنو تدكي سي صوماليا يدلك أسو البرطة أسو شقيه خبرتها لها ما تبشيك أنا أقول بشيك ما بصي صعدا حتى وحاهرين جلتي صوتا مجلتا ايو صوتا جنرال ايو مدالتي مرادا صدح اسبا كجلتا حمر او انا اذكر واحو الله بوع قرم لكن هدي دولت لربا إلا بيسو دولت السو مرانية مدحدي دوحي كوخس بيهين انا يبقيو الطمان تبقي صومالي اسو برطي انا يسو بريان إلى إنجليزي يمدان، إلى يوروبي يمدان، إلى دات أوريان، إلى دات أصول ترسلان، دات كتيارة صورة أو ترشدات أو أكتر أو أكتر أو أكتر دان ما أحن دان كعوبة هاي هاي إن وهلو خبراتي دان كان عشورة صومالية وحكو صوبرت ما سند أبو كات عبد الله قاري عبد الله فارح قاري وحو كم دي هاي شرعية قانا دا صومالي دا كسو شقي صوماليا هدنا كسوغن مقالة برمجهام ودكان بريتان برامش كايونا مرتينو وغوها إساقو توس وغسو هاللي حفيس كيسة مقالة برمجهام واما عدسنتهاي أبو كاتا قاري واكو سلامينا داود البرامش كي آنيقا ونظارا يا إدلا سعودسيني جي بينوا نو فرسميني انتا آن مركلا كل ما ينو ملكستو التوكتان وحانو دي اللينا هاي سيدا يونا بدقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومر كلا إيه إسكول كي فيستا ترينين سلوشينيس أو حرومع عصوب إذن كغفوري قلبات كمقالة لندن حافظ الإرادة والإسدن جاكشن وحاسيو كلي لوغو بشارين يا تدك سومالي دا يكونو المقالة ليستر إلي هلي دونان وحبرشة دا إسكول كان عام بحي إيه فيستا ترينين سلوشينيس أرضي دا دادو دا لحية طبان إسديد يطبان سنو قرد حيسا أيو إسكول كباري دونا ما دوين كا ICT National Development ويقادن دونان Level 3 waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Fisda Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellington Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Fisda Training Solutions.